السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي وحنا توصلنا كويك فيديو جيد كان هيا إيجاد شوي هنيجو هاي هاي داي هوس دي سكة سوها كاتشينا يا لانتا مركز عمود من فقية عمود النقطة بدن بيجو قاعدة تاي دبر كاي وحنا مستي راح توا تروح أنت جوري أنت كلام بين عشان جاي جيت كي إيجاد شوي وحنا سمي جاي محل ليرة أنت كمان دين بين عبوك هاي ستي لنا كل كسي جبنا وكحلكو كجبي ما شاعت ادرك سيون ملين ايو كجبي مركا عمود بان قادو عن توباي وا كو سميهي جيت كاس اما كو حلكا ايغو بيرينا قلك دخديسا غيرشكا ايان كو بيري اما قايب كو دول بان كو بيري جيدان ولي وين نو يهين مركا حلكا با شقف فودتي دو نيري بهدمها halkaas ma lahayn caws hore waxaan ugu soo dhameeyay ma sha Allah shalay baa dhan dhameeyay oo ila makhribkii intan ku gaaray marka intana dhagaxdan ka gurayayd qaybtan baa shaqo badnayd oo caws badan ka guray waa laga soo daayay cawskii kale inta baa hadhay iyo amuuddan ka guray marka waxa sameeyneysiin amuud sidaas ayad ugu sameeyin hadii kalena meel sidan qoyan ayaad faqaysaa oo ku dhaadhicinaysaa sidoo kugu baxo kana geedihii aan ka guray kana kala ku jira xabad beed iyo kuwa yaryar kii tuganka ku xiligu kala soo bidil kuna way dhinteen isagana waxaan sameynayaa halkaas aan dhigi ka kalena halkaas aan dhigi waxaan sameynaa waxaan ku beerayaa sibir baan ku sameynaa waxaan ku sameynaa waxay tii lahayd raaw hayda flower ka feega flower qoyan maraw haddan gudaha gelinay because hoosta kama daloolo marka biyo kaydsanaya marka biyo kaydsadana u dhimanaya geedki then kan halkan haddan ku beerana dhaxantaan uga baqa anyway aduu dhinaca ku beeray meel ku beeraba kolkaas sani ma need to see nayay hadii kalena halkan geedahan ayaan mid mid farq aan soo qaadanaya oo halka ma ku beerasan oo kal sidoo baxo okay halka waa fikrad wanaagsan ma sha Allah sad amud inta isku urursiin duubtiin sidaas nigeek marka soo isbanaysa amud buu leeyahay oo aan amud la fujisan sawirku ku beeraysay aragta a good idea ma sha Allah ma sheekana waa fi cawska lagu jiray reer qorba joogay karana reer afrika awska halkan ku soo daadiya marka ku ku tafaan dikalana waxa lagu sameeyaa bac waa la galiyaa adag loogu talagalay ilaa halkaas awska badan ba ku soo ururay kii hore qolada xumaysay kana ku kala labaad na ku cusub kala soo iibay horan ku shaqay okay ee video gaawna hito sinayay maxaa leedahay dabsho wanaagsan di video kalena soo socdaan insha Allah waxay waxa wala sameeyna nilma oranay adakasiin afrana nitaf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.